كوميشن كدورو شوين كسو مالي لانا يا كلا ديري شغالاها كهول قلي دونا افري يتمن قوبادو لوغو تلقل قوبل كساحل شغالاها نيه قاديد كودان يا صبح نمدي ساكا وحا ايكام ببحان شام عد علوم تبدا بربرا كوميشن نرهد قودة قرق سومالي لانا سيدو كلام مامولك كوميشن قوبل كساحل وهل كاسي قوبشو كاها دردارن وحا اسو چه ديان شغالاها وكلا بحيا افري يتمن قوبادة مالت بريا ايكا بلابي دوتو استيوان قلي تو قدوميا كوميشن قوبل كساحل وهل كاسي كاها لايا افري ما دردارن وحا اسي شغالاها اي عيدا مدى اللصعودا نرهد شاقي وحا سي توسا وبلابي اما نصب اينا كلا بحيتانكي افري يتمن قوبل كساحل كوبنا goobii ugu fogfogaa ayaa hadda naga dhamaaday ma sha Allah sida meelaha uu komishineerku sheegay karin oo kale iyo lugti ciidi xeebta aha kuwa kale hadda waa taawsho socota oo si fiican bay noogu socota insha Allah waxa rajaynaynaa oo rajaynaynaa dhalinyarada iyo qalabka aanu dirnay inuu Ilaahay si nabad ah ku gaarsiiyo barina ay si toos ah shaqadoodu uga bilaabaan waqtiga kubishigu qoondeeyay goobii diwaangelinta waxa kalaan halkan uga faa'iideysanaya wacyigelinta waxaan leeyahay bulshada reer saaxil chaanis dahabi ah ayaynu haysanayn ka faa'iideysano dhamaanteen isdiiwaan gelinno commissioner faadumo iyaduna halkaasii ka hadashay yahay hadalladeedii waxa kamid ah sidatan waxa weeye oo bisha 72kii bishii 12aad ee 2022kii waxa noo bilaabmay inaan maanta kala dirno dhamaan gobolada oo dhan gaadiidkii u baxayay iyo shaqaalihii oo aan ugu horeysiinay kuwii meelaha fogfog tagaya sida Karin iyo meelahii aad u fogaa Bulaxaar inta kalena ay ilaa iyo gelinka dambe ay noo dhamaanayso baritana ay si wada jir ugada bilaabmi doonto hal mar goobaha oo dhan maanta ciidanka dee wax loo sheegayaa ma jirto awalba qaranka hawlba u hayeen amni ah waana kuwa aynu ku hurdnaa har iyo habeen kaliya dadardaarankii waa la dhameeyay dad waxaan u sheegayaa in dhalinyarada yaryar ee juniorka ah ma aragtay inay de supervisor isku gudaha ayay ka mas'uul yihiin iyo gudoomiyaha goobta idinkuna amnigii dabada ayaa ka shaqeynaysaan wixii amni ee dabada ah ciidanka ka shaqale wixii gudaha ana gudoomiyaha goobta ku shaqale marka hawshinu deesaasay horta marka horeba uu kala qeexan tahay waxaan filayaa de inaan cidina waxba idin sheegin dardaarankiida taliyaha qaybta iyo gudoomiyahaba uu idin siiyeen de waxay rata inaa de hawsha baaxadda leh ee qaranka u wada hayno inaa dhamaantii ka soo qayb qaadanaysaan in walba halkii kaga soo hagaagto oo waajibaadkiisa ka gudanayo de intaana dalka waa ka soo shaqeynayseeno wax la idin ku dardaaraya waaba yartay laakiin inaan dhalinyarta uun saaxiib la noqotaan oo waayeel u noqotaan oo jaamacadii ka soo baxay fresh-ka oo waxaanu halkan ku diyaar ah waanu ku soo diyaarinay ciidankii ka qayb geli lahaa diiwaan gelinta dhamaantood 14kii goobo 12kii askari ee ka qayb gelayay diiwaan gelinta maanta oo loo dariiray 12ka bisha maanta ay tahay diiwaan gelintaas oo ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil Barito 12ka bisha ciidankii oo u diyaarsan hawshoodii ayaa horteena taagan maalinta berri ayaa si toosa guud ahaan Soomaaliland waxa uga bilaabmi doona isdiiwaangelinta kaarka cod bixiyayaasha Xamse Axmed Ciid wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika magaalo xebeedka Berbera واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكاشي سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa